inta la fishinka rayo ee maxalliga ah ee ka hawl gala magaalada Boora ma uu shaqadiisa dib u bilaabo isla markaana xurriyadooda loo soo celiyo laba mas'uul oo ka hawl gala telefishinkaasi wax sahlan ma ahayn waxana tali u daliil ah sida maanta xarunta taliska dhexe ee booliska ee magaalada Boora ma ay gabi ahaanba ugu kulmeen isla markaana ay arrintan uga odayeen qaybaha kala duwan ee xifsadayaasha bulshada habeenimadii xalay ayaa ahayd markii ciidamo booliis ay albaabada u laabeen xaruntii warlaliska iyo tii ganacsiga ee telefishinkaas saraakiisha booliisku kama warramin sababta telefishinka loo xidhay kusimaha bare saabka ee gobolka awdal cabdinuur sugaal ayaa isaguna eedda xadhigga telefishinkaasi iska fogeeyey xalayto dib weyn baa ka dhacday magaalada iyadoo ahayd telefishinka oo la xidhay xitaa aanan ogeyn anigoo bare saabkii ahaa qolkaan imidayna aan furay telefishinka agaasimaha telefishinkan mudane axmed cabdi ismaaciil oo isaguna ka warramaya sababta loo xidhay telefishinka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay qaadka dhacayna markaa uu ahaa laba dhinacaab uu ahaa taliyahooma markaas ay mas-uuliyiinta tahay inuu kan xagga ammaanka uu ilaaliyo oo maartaana dee isagu mas-uul ka yahay iyo maartaana dee yotifi laftigiisa isagu mas-uul ka ah in dee dhacdo kasta oo gobolkii ka jirta inay dee ay ka hadlaan ama ay soo jeediyaan waxay markaa ay u arkaan duruf wanaagsan waxaan usoo afkarnay markaa in maartaana dee la wada shaqeeyo wixii qarad ahaana dee meesha aynay laga saaro dowladduna markaa waxa weeyaan xidhi wanaagsan oo qoto dheer ay la yeelato tv-ga degmada markaa odayaashii tv-ga maamulaya iyo maamulkii sareeya dhammaanna waxay ka ballan qaadeen tv-gu inaanu maartaana ka qayb qaadan doonin waxyaala markaa dadka kicinaya horenaguma uusan qayb qaadan lagumana eedin runtii eedii markaa xalay tooliyana dee waxba kamaysan jirin runtii wax kicini maysan jirin mar kale waxaa xusid mudan in habeenimadii xalay gadood ka dhashay xadhigga telefishinkaas uu kiciyey dad u badan dhallinyaro kuwaas oo qaybo ka mid ah magaalada Boorama taayirro ku shiday isla markaana beegsaday gudhiga kusimaha bare saabka gobolka awdal gurigaygii iyo gurigii aabahayba labadiiba waa la dumiyey maanta xilkaa keenaya dee kolba ninka u sarreeya ayuu dhagax ku dhacaya wadal dhagax waxa ugu riday waa u sarreynta gobolka ugu dambeyntii waxa uu kusimaha bale saabku ka hadlay ahmiyadda amniga waxaana uu yidhi gobolka awdal waxaa lagu yaqaanay nabadgelyo waxaan leeyahay sidiisii hore ahaa ahaada gobolku waxaan leeyahay nabad adaa ku nool iyadu kuga nool cabdalla cali yuusuf hon cable tv boorama